Raashinkan oo qayb ka ah gargaar boqortooyada Sacuudiga ee ugu talagashay qoysaska ku nool deegaanada galmudug inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ayaa maanta loo qaybiyey ilaa 500 oo qoys oo ka mid ah reeraha awood ahaan taagta daran si ay afur uga dhigtaan muddada ka dhiman bishan. Magaalada Dhuusamareeba, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ku nool yihiin boqolaal reer oo barakacyaala kana soo hayaamay deegaanada ay joogaan Al-Shabaab, ayaa laga soo qoray reeraha ka faa'iidaystay deeqdan oo ay qaybinteeda wakiil ka ahayd hay-adda Misbaax, iyadoo wejiyada dadka laga dheehan karay dareen farxadeed iyo sida ay ugu baahnaayeen caawintan maadaama dhaqaalaha reeraha awalba saboolka ahaa uu saameyn weyn ku yeeshay kala xirnaanshaha uu sababay xanuunka COVID-19. Waa mahadsan yihiin boqolkiiba boqol ragga keenay waxa soo dhiibay. Waa ku mahadsan yihiin annakuna waa ku farxnay. Waa digir, waa bariis, waa sonkor, waa buur, waa baasto, waa saliid, boqolkiiba waa mahadsan yihiin. Raashinkan waa u baahnayn, waana ay sheego ka mahadcelinaynaa. Waxaa nala siiya buur, sokor, bariis, saliid, digir, timir. Waan u baahnayn, boqorkuna waa mahadsan yahay, khayrna Allah siiyay. Wakiilka ka ahayd qaybinta deeqdan ka timid boqortooyada Sacuudiga ayaa sharaxay tirada gargaarkan uu ka kooban yahay iyo noocyada raashinka ay bixiyeen. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Dhuusamareeb oo aan rabno inaan ka qaybino deeq ka timid markaska Malik Salmaan, Malik King Salmaan Center ka imaatay ee Sacuudi Arabiya. Deeqdan waxay isugu jirtaa raashin kala duwan oo ka kooban inta qoysku u baahan yahay bisha Ramadaan, kuna filan. Deeqdan waxaa fulinaya jamciyadda Al-Misbaax ee ka dhisan Soomaaliya oo ay u soo wakiilatay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa farxad inoo ah inay nala joogaan maamulkii degmada Dhuusamareeb si aan bulshada aan ugu faafino in maxuu ammaanta raashinkan ay naga gudoomeen 500 oo qoys. Raashinkooda ayaa maanta inta ku qaybinaynaa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb, Cabdixakiin Cabdulaahi, oo qaybinta raashinkan goobjoog ka ahaa, ayaa boqortooyada Sacuudiga kaga mahadceliyey taageerada ay siinayso qoysaska danta yar waqtigan adag. Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay wakiil u tahay jamciyadda Misbaax oo na soo gaarsiisay qadar raashina oo tiradiisu dhan tahay 500 oo qoys raashin loogu talagalay inay soonka kaga baxaan. Arintaas waxaan leenahay mahadi ka gaadho boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo gruubkii adeegayaasha ahaa ee Misbaax. Runtii waxaan leenahay waqti ay mudan tahay in ummadda Islaamka loo adeego bay ku soo beegantay oo bil Ramadaan ah. Waxaana leenahay dadka Islaamka meel walba ay joogaan, dadka idiin baahan ee Muslimiinta ah oo ku sugan degmada Dhuusamareeb oo baahidu ay sida dhabta u taalo, waxaan codsanaynaa inaad u dhagan nuglaataan, sidaad ugu shaqayseen mar walbana aad dadaalkiina noo laba jibaartaan. Baahidu way naag taallaa, wayna ka muuqataa deegaanka, waana mahadsantihiin. Raashinkan ka yimid boqortooyada Sacuudiga ayaa loo qorsheeyey inuu gaaro magaalooyin badan oo Galmudug ka tirsan si loo kaabo nolosha qoysaska caawinta u baahan. Cabdullaahi Warsamo, Roble, Soomaali News TV, Dhuusamareeb.